barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Cerigabo isagoona xariga ka jiray farmaysiga dawooyinka ee isbitaalkaasi kormeerkaasi iyo xariga jaristaasi kadibna waxa barxadda isbitaalka magaalada Cerigabo warbaahinta kala hadlay agaasimaha isbitaalka Cerigabo iyo mas-uuliyiinta maamulka kala duwan ee isbitaalkaasi oo ka warbixiyay faa'iidada farmaysiga dawooyinka u leeyahay bukaanada kala duwan haddaan ka yara sheekeyo amaan xog ka yara bixiyo isbitaalka isbitaalku wuxuu ka kooban yahay departments iyo ward qaybta maternity-ga ama dhalmada bariyaatiga iyo caruurta surgical ward-ka male ward-ka female-ka iyo departments sida x-ray-ga kala department pharmacy-ga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna department-nada wasaaradda Soomaaliya waxaan idin ballan qaadaynaa hadii la hayraa ka cusbitaal ahaan in maanta wixii laga bilaabo dawadii cusbitaalku ino furan tahay nooc kasto looga baahdo ama baahi kasto ka jirta oo dawo gobolkana laga heli doono taasoo ay dheer tahay weliba tayada dawadan meesha Nairobi keenay xafladda iftaaxi waa furitaankii dawooyinkii STF-ta ugu deeqeen gobolka Sanaag gaar ahaan degmada iyo cusbitaalka guud ee Cerigabo hore waan uga hadalnay maalintii nalku wareejinayay dawooyinkaasi waa dawooyin qualitygooda dabcan la hubo isla markaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa waxaan jecelnahay oo muhiimadda ay tahay inaan bulshada u sheegno in dawooyinkaasi u furan yihiin isla markaana ka heli doonaan isbitaalka guud ee degmada Cerigabo sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano madax dhaqameed madaxda wasaaradda caafimaadka qaarkeed iyo xubno kale dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan dawada inay si qaldan u isticmaalaan hadday u isticmaalaanna way ka muuqan doontaa taa iyaga idee u taalla waxaan leeyahay marka hal iska ilaaliyo waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dawada ay nooga soo shaqeysay oo inoo keentay macnaha ugu weyn ee mar walba aan idinla barbar taagannahay inaanu ka soo qayb galno xafladaha dhakhtarka iyo arrimaha laga qabanaya waxa weeye inaynu adkayno oo xoojino si caafimaadkeenu daryeel u helo oo aynu ka wada qayb qaadano dadka ku soo booriya dawadii ficiladeena halka taal farmasi waxba idima hayo tigale dadkuna waa inu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jabiyay 50% waxaan filayaa dawada inaynu ka faa'iidaysan doono oo muhiimna ah qoladan maamulkana waxaan leeyahay warbaahashaas bal farmasiyadaaba bahala iibsada dawooyinkii hore ay nooga tagtay AMISEF ba farmasiyada ku ururtay farmasiyada oo inooga ilaaliya waxaan uun sii xoojinaya dawada la inoo keelay farmasiyada loo inoo suuq ayuu inaga gelin oo bari suuq ayaa lagu arag idinku ka iyadoo laga bacshtareeri cidda loo aanaynaya cid kale ma ahe way tiina shaqaalaha haddana hor fadhida iyo madaxdiina aan ku bogaadiyeynaa agaashimaha iyo maamulka si degdeg ah dadkii dhakhtarka ama dadkii bukaanka ama dadkii dawada ahaa lagu qaybiyo iminka muddo 7 bilood ay deebi halkaas waxnay dawada maamulkii iyo dhakhaatiirtii oo intuba isku jirto oo isku mid aanaynu haysano waxay noo raacday maanta oo caafimaadkii dhakhtarkii dawooyinkii laynoo keenay aad baa looga hadlay aad baan uga mahadcelinaynaa waxba ku kordhin ma wax laga qorayaa halkan qofkii u baahanow suuqna ha wareegin gidaarna ha wareegin mar haddaynu naano ma heli karo marka labaadna ku darsano reer Cerigaboy ma socon karo dhakhtarka ma gaari karo waxaanu leenahay halkaa laga qoraya dhakhaatiir joogtaa qoraysa waxa dawada ku siinaya shaqaale loo soo tababaray xirfadda dawada gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo la dardaarmay shaqaalaha cusbitaalkaasi iyadoo ah dawo quality leh oo haddana qiimaheedu uu hoosey ka jaban yahay qiimaha lagu iibinayo gobolka Sanaag ama meel kastaba hadda gobolladaba lagu iibinayo farmasiska meel kasta ku yaalla Soomaaliland lagu iibinayo ay ka jaban tahay waxa loo baahan yahay inaan ku faraadeegno oo aynu gaarsiino dadkeena dhibaatadu haysato caafimaad darrada kaga imanaya meelaha deegaanka gobolka dawadaas waxa loo baahan yahay in aanay dhaafin farmasiga dadka quality-ga loo soo tababarayna inay gacanta ku adkeeyaan Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV magaalada Cerigabo